Example 7.3. سؤالها سدحال جفتر 7. Consider وحاتيجلس افراد سكوير كل دوب لبتشبارن اه او فيتسن ايات تحجلنيسا with اوله 5 tons شانشيرنا لا يسكو دوبي كل دوبك 0.5 متر on each side لنعك استولنا عيس كمي ما معي و 0.5 ولا بتشبارني عن هاس ولي يعني magnitude لحاك هاس وحولي هاي الماجنتيك فيلدي بضاها برلبكا of 0.5 تسلا 0.5 تسلا اي وي باسن ترو ات او نحمريا بضاها برلبكا كالكوليت the induce ايالي الكتروموتيف فورس كايت فرقا if هدي the magnetic fieldي بضاها برلبكو is increased هذه السيا هي يونيفورم لسير جوكتا from 0.5 ايا لغا سوي تسلا to 1 تسلا ايا لغا سي in 10 second امين اه طوان البرقسي solution مركا وعن اسمعنا فورمالا دي electromotive force e وحالوه را negative n magnetic flux divided by t aya lagu hela marka magnetic flux waxa aad soo qorna nuutka aan ku qoray wuxuu ma ba oo ah ba b du u taagan tahay magnetic field l u taagan tahay area u taagan tahay area of the curve of t kibaara tirada n waa sta number of turns we waa minus 5 oo lagu dhuftay 0.5 oo aan labadaan la kala jiray hal laga jiray 0.5 hal laga jiray 0.5 0.5 kala yaa suuraysa waxa ku dhufanayna area area ku dhisa kan ayaa laba jeer isku dhufanayna wuxuu noqonayaa 0.25 oo loo qaybiyo time ko ah 10 sareeyaa isku dhufo 10 qaybi 0.0625 volt ayaa ku soo baxay practice-ka u imow markaa loop number 1 a loop of wire duub fiila ah is placed ayaa la dhigay in a magnetic field baraha perlabka of 0.6 tesla by wasta if hadi the change of rate naqsaha isbedelka badka of u yahay 0.8 meter square per second meter square per second adu yahay halkii second ba uu isbedelay bad ah 0.8 meter square what is the electromotive force induced in the loop kaas oo lagu saaqay badaha birlabka muxuu noqonaya marka waxa sameynaysa labadooda isku dhufo dhimbalahan gifinku wuxuu noqonaya kan oo lagu dhuftay kaas jawaabta ku soo bixi doonta waxa kala dhigan In the same way, the magnetic field through a single loop cast or dehmaraya hal dub of area or bedkid uyay bedkid dub kuwama was 0.2 meter square is changing at a rate of 4 tesla per second. Halki ilbirqsiba waxa isbedelay 4 tesla ayaa isbedelay oo isbedel ku dhacay what is that induced electromotive force waxa noqonaya ayaan waa la mid kan ay kan isku dhufo jawaabta ayaa ku soo bixi doonta insha Allah halka waxaan ka galaynaa heerka lens low ayaan galaynaa lens asa wax kale ma ku soo kordhin heerkii Faraday ayaa wuxuu ku soo kordhiyay jihada uu u socdo magnetic fieldiga iyo karantigu ay u socdaan ayuu soo siyaadiyey waa ka marka lens low states that wuxuu qeexayaa induced electromotive force
ساقا كيت فرقا will be in a such وحون قندونا سيدا الدايكشن جاء يويرم دونا as to others or lit كوة they lit كوة the changes بدلك in the magnetic فلكس برقتك برلبك that كاسو created كما شيء the current أي لحيانك أم قلقك كما شيء it is equivalent وحون أدق ما to the energy conservation حرك وارا اعتمرتا أي أدق ما نويت وحا عصاتا to find somewhere the direction to ink of magnetic field فلا باللبك or أما current حيانك أم قلقك يوس وحا اسماشا right hand thumb قعنت ميديك سو كده هو حركة استعمال وكا حقو أسعلا counter clockwise أسعلا counter clockwise حركة استعمال إنسان وعكروا ده إنسان نقول كا lazy law is based on وحقو كسر إنسان يعني on Friday's law of induction حركة إسكساقدة إيه بالله دنايات أيو كسر إنسان يعني ومرة وربا كاس أيو كارليا Friday's law tells us, Herk Friday, Wahamoshega. Changing Bedelka, magnetic field, Braha, Birlapka. We use it, Kua Kas or Kuswakan, in a current, in a connector, Kukul, Deh Maraya, Amahayan, Kudeh Sora, good be. Let's learn, tells us, Wahamoshega, the direction Jahada of induced current. قلقلك لو ساقي أما كساقا بلاها برلبك جبت 7 سندي تاسم كوية كينانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته